madaxweynaha cusub ee shacabka reer somaliland dhowaan doorteen mudane muuse biixi cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socday safaaradda dowladda ingiriiska u qaabilsan somaliland iyo soomaaliya. Wafdigani waxa hogaaminayay safiirka dowladda ingiriiska u qaabilsan dalalka somaliland iyo soomaaliya ambassador david conkar, islamarkaana ay xubin ka ahayd haweeneyda madaxa ka ah xafiiska ingiriiska u qaabilsan somaliland mrs rusi taybar. Madaxweyne muuse biixi cabdi ay weheelinayeen guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga kulmiye mudane maxamed kaahin axmed iyo axmed cabdidheere ayay labada dhinacba kaga wada hadleen arrimo dooraha oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee somaliland yeelatay iyo sida ay dowladda ingiriiska uga go-an tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha somaliland iyo ingiriiska. ugu horreyn ambasadoorka ayaa waxa uu madaxweynaha cusub ugu bushaareeyey hambalyo rasmi ah oo uga sido dowladdiisa, isagoo intaasi ku daray inay dowladda ingiriisku muhiimad weyn siinayso sidii kor loogu sii qaadi lahaa deeqa haysiisa somaliland ee dhinaca horumarka, islamarkaana loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada dhinac. ambasadoorka ayaa waxaa kale uu sheegay inay dowladdiisa ka go-an tahay si ambaqaadista wadahadalada u dhexeeya somaliland iyo soomaaliya iyo kamadhadhalintooda si mustaqbalka loo gaadho buu yidhi natiijo labada dhinacba ku wada qanci karaan. arrimaha kale oo ambasadoorka iyo madaxweynuhu isla soo qaadanaya waxaa ka mid ahaa xiisaha ay dowladda britain u qabto dadaalka nabadeynta ee xukuumadda kulmiye ka bilowday gobollada bariga somaliland, waxaanu madaxweynaha ka codsaday inuu ka gungaadho wadahadalladaasi. madaxweynaha cusub ee shacabka reer somaliland doorteen mudane muuse biixi cabdi ayaa dhankiisa uga mahadnaqay booqashada safiirka iyo doorka saaxiibtinimo ee dowladda britain la leedahay somaliland. waxaanu hoosta ka xariiqay in madaxweyne ahaan ay ka go-an tahay sidii uu sii quweyn lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee jamhuuriyadda somaliland la leedahay dalweynaha britain.